بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله. كسود بادي باكو كيني مركلاتي فيديو عسب اسحابتي اذا قالقة وان سلام دمانتي نميل كستأدون ككل جوكتان ان شاء الله اسحابي ما انتو حسنين زينينا باستا ذا انهدو الهي ادمو مركز سود من سيزن قروح لبادن نوك صباح هذا ان شاء الله كفايدي سوعان فضلنا هدي تامركو وريس اون صوب وقتو سبسكرايب كنو صار هدي ات فيديو بانكاشن لايك تنو صار ان شاء الله. halkan waxaa ii yaal adeegii aan ka samaysan lahayn in sha allah. waxaa haystaa 2 xabo yaanyo oo si yaryar usoo jarjaray, iyo barbarooni iyo basal hankaska lagu soo diyaarsaday, 1 xabo basal yar, shiishiid baakad shiishiid waaye, biyo yaran kusoo jilciya marka baakada caadiga shiishiidu ku jirto ayaan weelkaas kusoo gadist, wax yaroo biyoon kusoo jilciyay. Marka tooni kabsar baasida isticmaalayana waa midaas insha allah. hilibkeenana waa hilib ari karis badan uma baahna. marka insha allah aan guda galno wixii kaloon gadaal ugu dareenno isla arkeena haduu ilaahay idmo. dhammaantiin waa idin mahad celinaa, sid wanaagsanaa mar walba ila socotaan kumentiyadiina qurquruxda badan leh iyo ducadiina aad ayaa idinku mahad celinayaa. insha allah waxaan soo saartay meelka aan karsan lahaa saliid ayaan kusoo shubay, kadib basashiyan kusoo da basasha aad uma weyno, 1 xabo yare aheed. insha allah basasha waxaan ugu soo karsanayna insha allah. basashi waa noo diyaar. hadda waxaan kusoo darayaa hilibka. hilibkii basasha aan isku soo daboolayaa, jeex liin dhanaanna waa isticmaali doonaa si uu hilibkan dhaqsi noogu bislaado uun dhadhan fiican noogu yeesho insha allah. liinta waxay kaa caawineysaa hilib hadaad ku darto hilibka in uu dhaqsi ku bislaado, liinta freshkaana fiican insha allah. hadda waan soo daboolayaa, markuu biyo uu dhalo biyihiisa kiliyahan ku karineyna insha allah. biyo kale kuma daraayo, gadaal unbaan biyo uga dari doona hadda, laakiin biyihiisa bisaan ku karinaa insha allah. saa biyo dhalaa soomaa markuu isku soo dabooleyna. waa kana cabaar kadib uu kusoo noqday biyihii yaraan wuu dhammaystay, waxyaroo qoqoyaan weli leeyahay. marka hadda waxaan kusoo darayaa yaanyada si ay yaanyada iyo hilibka haddana iskugu bislaadaan insha allah. intaana isku soo daboolayaa kadib waa isku soo noqoneyna asxaabee. waa kana cabaar kadib waa kusoo noqday yaanyadii biyo badan ee dhashay. marka insha allah biyaheedaas xoogaha dhammaysato oo kusoo noqoneyna. biyihii baastada way ii karkareen, waxaan ku darsanayaa cusbada iyo baasta insha allah. hadda yaanyadii iyo hilibkii qoyaankii waa dhammaysteen, hadduun soo jibinayaa wixii kalaan ku daraa isla arkeena insha allah. waxaan kusoo daray shiishiidii, haddana waxaan kusoo darayaa si uu hilibka si fiican noogu sii bislaado baaquliga aan shiishiida ka gadistay oo biyo ahaan haddana kusoo darsaday.
marka insha Allah intaan haddana isku soo karinayaa baradhadana inay iigu kartaa rabaa qoyaankaas. Marka intaana waxaan isku soo karinaa insha Allah, cabaarka dib waa kusoo noqday. Xabad baradhada aheedan sida yaryarka usoo jaray waa kana ayaan kusoo darsaday. Intaana isku soo daboolaa mar kaleeto, isku soo noqod wanaagsan. Baradhada inay noo bislaato aan fiirinayaa, haddii noo bislaanin waan kusoo noqonaynaa haddana insha Allah. Weli waa ceeriin baradhada, waxaan kusoo darsaday maraq digaag. Baradhada ee maadaama weli ceeriin tahay, waxaan sameynaynaa wax yar oo biyaan kusoo darayaa insha Allah. Haddii weli aa isleedahay baradhadu waa sii ceeriin, biyo kalele kusoo darsana insha Allah. Hadda waxaan kusoo daray waa barbarooni, wax yaroo filfila, haruud yar. Haddana waa isdhex gelinaa intaana si fiican iskugu soo, haddana dhowr daqiiqo camal aan soo karinaa insha Allah, waa isku soo noqonaynaa. Qoyaankii wixii way dhammaysteen insha Allah. Haddana waxaan kusoo darsaa toontii kabsartii aan isku soo tumay. Hadda suugadeenu waa noo diyaar, waxba uma dhinno. Baradhadin way noo bislaatay, baastadina waa nooga diyaar. Marka haddan baastada kusoo shibanaa. Marka intaan baastada kusoo daro kadib ayaan barbarooniga iyo basasha korka uga soo dari doonaa. Haddana barbarooniga aan kusoo daray basashii si fiican isku dhex gelinayaa. Dabkana aad u gaaban yahay, dab dheer maaha. Waxaan ku karinaayo kadib waa soo guranayna asxaabtayda qaaliga. Waana mahadsan tihiin. Maasha Allah, waa kana qadadeenii markaan soo dhameeyey sidan quruxda badan kusoo baxday. Inaba caadi ma ahan, caruurta aad ayay u jecel yihiin. Maasha Allah, ka faa'iideysi wacan walaalayga qaaliga. Inta fiidiyo kan xukumi doono. Asalaamu calaykum.